Xoojinku yaan ka rabayay xagal dacin Xayaa iyo xishood baanan jirin oo xiska lumaye Xaskushaa sideeday mudii oo isii xaganne Maxaan xarakadaya codkiiba xabiib galaaye Maxaan xarakadaya codkiiba xabiib galaaye Habashida nijaasaysan baan xabileeyahay Xayntan waraabahu galaan xaxaleeyahay Xaqi shacab xurmadi oo luntaan xira u radshaaye Xaqi shacab xurmadi oo luntaan xira u radshaaye Inaan xalliya Somali baan u xusul Dubai Xiqdi iyo xumaan baan naciyo xaran iyo beeni Xiqdi iyo xumaan baan naciyo xaran iyo beeni Xulufaysi shaydaan marrabo xasid iyo tuge Xurta geelon mudsan iyo xeba karurkeeda Xurnimi iyo xareedo dadan ku xasilayaaye Xurnimi iyo xareedo dadan ku xasilayaaye Xisaabti la i geystay baan xaashi ku qoraaye Halkaan waxay teen guntiga dhisha u xambartay Xaglaha saliide hurdiyo xullidan ceegagan Xoolahayga dhacan weeye iyo shidalkan xawlayne Xayaatadey intay joogteen moodku i xambaarin Xurzi baan u noqono marnaba gaalku xadimaayo Xurzi baan u noqono marnaba gaalku xadimaayo Habada maqala haysatiyo gondar xididkeeda Intii loo xanjeerta haddana looba xoog badanne Sitiba xasuuqii ka dhacay xalba loo helinne Xanjirtii hableheeda adatan wali xasuustay Xanjirtii hableheeda adatan wali xasuustay Nafsiga ii xaga hore gurteen xawli buu mariye Xarun laha tigreega uriyo xabashi gajaysan Xiradood hamarate maxaayiga si xalayyam Xiradood hamarate maxaayiga si xalayyam Xurgufta iso gaadisiyo bentan lala ximi Xooga dad baradin oo yara xararoone Xarafan qormayn weeye yana lagu xiqin Xarafan qormayn weeye yana lagu xiqin Xaq jiriyo mayhi tuugni may xera wadagane Cadawgan xiniya acharen xididka u saaray Xidka kan daraadii u galay xuska iyo hawdka Xafadayda kiigu galay cijay xamagayga Xarirtii dhulkaygi iyo midkii halyeyada xaqay Xabashana u diiday haddana hadka uba xoray Xabashana u diiday haddana hadka uba xoray Warximar ma hay gal markii aan la xididayo Warximar ma hay gal markii aan la xididayo Runtaan xariire haddan xayga ka cadeeyo Xukuumadda ibsaadkee marka la xirna qaban haynin Xukuumadda ibsaadkee marka la xirna qaban haynin Xadidaad midaasan lahayn sharci xakameeya Xamaaqnimo ku way qaaday iyo xisbiga beenbeenta
ورحران تاني من كاعوني حالوف كاور سيدي حمحمتيو انتي شاكاديو حرحو دابا ديسو حرفض بانو لين اهي حربيقا وليبا حال ديري حابكا انكا قادنو دقال ديقو ها حنبيو حابكا انكا قادنو دقال ديقو ها حنبيو هديك لي حفيدو النبادا يانا لحمينين هديك لي حفيدو النبادا يانا لحمينين.